waxay kula tahay Cusmaan inuu annaga nagu kalsoonaanay uu jumuuha weerar ku qaadaya ilama. Yiida markay ugaarsanayso, ugaar ayay diiradda saartaa ugaartaas. Haddii ay la gafto xitaa, hadafkeedu way sii wadataa. Waxaan hubaa Cusmaan Toogaay haddii uu waayo xataa jumuuha inuu dhammaynaayo. Yaa og saacaddanba labadooda inay isbaabi'iyeen. Bal ka waran jumuuha saacaddan haddii uu nool yahay. Toogaan uu ogaado waxaan inaad adiga ka dambayso weerar kugu soo haya. Jamuux hadalkiisa ma maqleen miyaa? Wuxuu dhahay Mongoliska waxay ku mashquulsan yihiin madaxa cusub ee reer Saljuuq loo magacaabay qaabka cashuurta looga qaadi lahaa, ilaan ayagaa marka hore cashuurta isku adkeeyey. Mongoliska run ahaantii yaab ayay leeyihiin, lacagoo keliya ayay ka fikirayeen. Kama fikirayeen awoodda Saljuuq iyo Basantaaniinta lacag leh u daran Mongoliska. Kalanos Britola ayuu ii imaanayaa labadeenna. Waan isbahaysanaynaa zaguudna gacantaan ku dhigaynaa. Toogaay Soomaa, waa igu ballan in aan kow ka siiyo oo dunidan sii saarnaanin. Kalanos sida shimbartiyo kale ayuu halkan ku soo degayaa asagoo raba walaalkiis cidda dishay inuu oga aaro. Waana Cusmaan. Qofka mar hadduu aargudsi u socdo, ogow cid hor istaagi karta ma laha. Xanaaqa aniga i haya Kalanos markuu ii imaado guusheeda cadi ayaa arki doona. Inaad ii imaado in badan ayaan sugayay mudana doondaar. Inaad waxay sheegta ma rabtid miyaa? Maxaa dhacay muddo fara badan? Raggaas aniga ilama aysan soo xiriirin gacalisadeedii, laakiin hadda soo mahan. Hadda ayay ii yeeran dhabaalna way soo direen. Ma Suleymaan baad ula jeedaa? Hogaamiye Cusmaan ayay rabaan baadiriga xumaa ilangaraha iska dhigayay saaxiibkiis inay aniga igu diraan, laakiin iyaga ayaanba aniga shirqool u dhigay. Ka hor waa ka dhakasa weynahay ilena. Soo kulo maaha doondaar bay sheekadan inay aad kuula fogaatay. Waxaa habboon inaad iska soo gabagabaysa. Hadda ayay bilaabanaysaa cadowtinimadeedana. Hadda ayaa la arkay cid allaali, cidda aniga kursigaasna kala celisa kawayaan ka siinaya. Cid aan dhaafaya abiiratay ma jirto, way wada dhimanayaan. Dareemi karaa cabsi fara badan ayaa kaa muuqatay. Iska cabso, xaqna waad u leedahay, laakiin hal mid aan kuu raaciyo wax kalena maahan. Waxaa soo dhawaaday qiyaamihii dadka meeshan isku dhejinaya. Toogaayna gacantiida midig ayuu ku jiraa. Balgaay wixii ku dhacayna ha ilaawin mudane. Allah allah, marwadiidana waa tana. Ma sidii horaadi moodi, cid aan ka naxayaaba yaraatee ma jirto. Madaxayga oo qura ayaan maanta ka naxaa. Adigaa ii soo haray. Adigana waxaan rabaa inaad baxdo oo aad kostomoni aad daxaaskaygii. Duulaankan culus iyo dhibaatada soo socota inay ku saamaysa ma rabo. Rafaad kuuma ogoli. Dhimashaba haddii ay noqoto, mudane hal mar ayaan wada dhimanaynaa. Doondaar, aniga garabkaaga ayaanahay, mana kaa tagi doono. Toogaay, sideed gacanta ugu dhigaysaa? Weerarka Cusmaan uu qaaday markuu ogaaday isagaabay soo raadinaya. Aniga isaga markaan kulannana waa aan isgarabsannaa. Waqtigii hogaamiye Cusmaan kow aan ka siin lahayn waana baabiinaynaa. Insha allah, insha allah, biidnillah. baladeeda
goonjaha dhibaatada soo gaartay wax fiican sameeyeen. Wajigaada ayaan ka dareemay. Insha Allah goonjaha way caafimaadaysaa. Laakiin arooskan weerarka lagu soo qaaday. Maxaa waa musli? Ila wadaag waxyaabaad dareensan tahay. Waxaan diidanaa maskaxdaada inaan probleem aan ku furo. Kaalay agteedii ma? Soo istaagay. Hadaladaad ii sheegi rabtid baala kuwa anigu socdaan miya? Mudane Cusmaan, Goonja iyo Booran arooskooda diyaarintiisa waqti badan ayay geliyeen. Xilliga guuriskooda markuu ahaana weerar ayaa nagula soo qaaday. Waxaana dood ka tagnay mar kale in nala soo weerari doono. Annagoo farxad inoo taallo ama annagoo murug inoo taallo. Markay ahaataba waa nala soo weerari doonaa. Mudanahayga Cusmaan, xaqiiqada waxay tahay haddii dagaalkan uusan dhammaanin in nala soo weerari doono, farxadii murugaba annaga oo ku jirno waana hubaa midaas in ay dhici doonto. Cusmaano, ciidan fiican ma haysano, diyaar garowna warkiisa iska daa. Xitaa qabiilkeenna hal far maaha. Sidi hogaamiye dhab ayaan ula hadlay. Waa saxan tahay. Xaqeedu leedahay baala. Laakiin dhibaatooyinka haddaad arkayso waxay ku dhacaan qofkii isku day dowlad inuu dhiso. Weliba dowlad awood leh. Waajibaad isaarna wuxuu yahay qabiilkayga dhibkii inaan ka saaro oo aanan u ogolaan xisaa dhimbil daba inay ku dhacdo. Farxad weyn oo dambeynaysa. Waxaan halka rabaa samir iyo dulqaad. Caruurteena Sooma farxad ayay ku korayaan. Waa hadduu Ilaahay karaan noqdo. Waan dabaaldegaynaa, aroosna waan dhiganaynaa. Waayeladiin iyo haweenkeena dagaalka ma qayb galayaan. Dhibaatsina ma soo gaarmaruub dagaalku waxa ugaansanaa. Ciidamo ayaan diyaarsanaynaa, dowladna waan dhisanaynaa. Hadafkeenu waan gaarayna insha Allah baala. Insha Allah mudanahayga. Insha Allah. Iga raali noqo, waa iska sii bixi kartaa.